ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxayay oo sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad loo diiday in ay u dhoofaan gobolka gedo isagoo ku amray hay-adaha nabad sugidda ee neesa iyo ciidamada booliiska in aysan qofna ka celin karin halka uu qofku dhoofayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa hay-adaha amniga booliiska iyo neesa waxa uu ugu digay arrinkan waxa uuna ugu hanjabay in cid walba oo falkaasi ku soo baxa tallaabo sharciga uu ka qaadi doono islamar ahaantaasina aysan sharciga ka baxsan doonin ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu u sheegay hay-adaha ammaanka in muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu u dhoofo halkii uu doono iyada oo aysan jirin cid ka carqaladeyn karta islamar ahaantaasina xukuumaddiisa tallaabo sharciga degdegna ka fulin doonto waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay socdaalka waa muhiim muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro meel kastana uu u safro dalka gudihiisa muwaadinka soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo in la dhowro fikirkiisa in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro magaalo kalena uu tago waxaan farayaa hay-adaha socdaalka waxaan farayaa hay-adaha amniga booliiska iyo niisa warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey meelo kala duwan laga celiyey uma dulqaadan dooni qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport hadday isoo gaartana shacabka soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa diyaaradaha socdaalka diyaaradna lagama celin karo ka baxayso muqdisho garbahari tagayso diyaarad lagama celin karo garbahari ka baxayso kismaayo tagayso iyo mid kismaayo ka tagayso garbahari tagayso iyo mid kismaayo ka soo baxayso xamar imaanayso dhammaan waa xaq dastuuri ah cid ishortaagi kartana malaan hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa ciddii la timaado ama idiinla hortimaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinaya si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa ducadiina waa na soo gaartay insha allah saan hore idinkugu sheegay maantana waa ku celinayaa xildhibaan uma socdi sanatoor uma socdi madaxweynenimon uma socdi sababto waa dartiin ayaan u tanaasulay haddaanan u tanaasulin doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo saas darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeysanno qof kastoo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka soomaaliyeed aan u wadno waxaan leeyahay siyaasiyiinta kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajaynayaa gobollada aad aadaan doorashadii waa bilaabatay haddii ahaan laheyd aqalka hoose haddii ahaan laheyd aqalka sare iyo tii madaxweynaha oktoobar aan is arki doono haddii ilaahay caafimaad iyo cimri dheer na siiyo marka waxaan idin leeyahay gobollada hala aado hala shaqo tago yaa laisku mashquulin aad ayaad u mahadsantihiin wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim mudane ra'iisul wasaare iyo tiimka guddiga aan ku wada jirnay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdisalaam mudane ra'iisul wasaare sida warbixinta uu ku sheegay wasiirka muddadii aan ku sugneyn magaalooyinka garbahare iyo kismaayo si aan u gudanno howshii naloo igmaday warbixintii aan soo aruurinay waxaan ku soo koobnay riboor aan kusoo saarnay riboorkaas oo ka kooban horudhac ujeedada ama mandateka guddiga shaqada aan soo qabanay iyo hanaanka u marnay xaaladda ka jirta gobolka geda gaar ahaan garbahare iyo magaalada kismaayo waxaana kusoo ganaanudnay recommendationna ama talasoo jeedin bismillaahi raxmaan raxiim mudane ra'iisul wasaare xubnaha golaha wasiirada ee aan guddiga ku wada jirro la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa ciid mubaarak aada iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaare waqtigaaga sida ay wasiirada saaxiibadayadaba sheegeen shaqadii naloo idmaday ee ahayd sidaan uga shaqayn lahaa in dib u heshiisinta doorashada gobolka gedo iyo guud ahaan jubbaland waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugula wadaagno
macluumaadkii ama riboodkii aanu kasoo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabannay iyo sida uu wasiir caalaba sheegay sida ay u dhacday shaqadii aanu soo qabannay iyadoo sida aan xusnayba riboodka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa haddana waxaan rabnaa halkan inaanu la wadaagno ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxdoodaba talabixinta ka soo baxday shaqadii aanu soo qabannay بسم الله الرحمن الرحيم تلسو جيدين قديقة قديقة ديب هشيسين تا قبل كدو كدب اكور جلس حالة دا قبل كارهان مغالة دا قربهار ري ايو كسما ايو وانو مركي دم كود دم بيني ايو ودا تشيه بلاران وانو لسا ميني قيبها بلشد مسوليين تا ايو سياسيين تا با وحاين نكو تلبحيني نا قدبادة صو سعودة انسي رقصة لو فليو كو ان رئيس الوسارة حكومة دا فدرال كا صوماليا uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso gaar ahaan laanta socdaalka hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka howlgara garoomada diyaaradaha ee dalka gaar ahaan kuwa ka howlgara garoonka aadan cadde iyo kan kismaayo in aan muwaadin aan maxkamadi dembi ku soo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya muqdisho garbahaarey kismaayo garbahaarey iyo garbahaarey kismaayo labo in isla wareegtadaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 7-kii may 2020-ka aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo xil saaray fulinta qorshaha amniga doorashada amniga doorashada garbahaarey waxaa loo marayaa si waafaqsan soo jeedinta baydhabo iyo heshiiskii 7-kii may 2020-ka ee golaha wadatashiga qaranka saddex in guddiga doorashada jubbaland sit uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan garbahaarey iyo waqtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16-ka ah waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsigii bulshada garbahaarey ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada garbahaarey afar in ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ku sugan aagga garbahaarey ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si looga ilaaliyo in argagixisadu soo farageliso habsami u socodka qabsoomidda doorashada habsami u socodka amniga doorashada garbahaarey shan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaranka ay si joogto ah uga wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka si loo hubiyo habsami u socodka doorashada iyo hirgelinta dhammaan heshiisyadii fududeynaya xasiloonida iyo nabadda doorashada kuraasta garbahaarey lix ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa in magaalada garbahaarey laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo degdeg ah si ay qayb uga qaadato mashaariicdaasi soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dowladnimada mashaariicda horutaminta leh waxaa ka mid ah kow in la hagaajiyo biyaha magaalada garbahaarey labo in la dhiso garoonka kubadda cagta ee garbahaarey saddex in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya afar in la hagaajiyo jidadka magaalada dhexmara shan in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha dhammaad mudane ra-iisul wasaare intaas waxa weeye talooyinka aanu ku talinayno ee u baahan in si dhaqso ah loo hirgeliyo haddii lahaydmo si ay dhammaystir ugu noqoto shaqadii quruxda badnayd aanu soo qabannay waxaan kaloo rabaa mudane ra-iisul wasaare inaan halkan la wadaago ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in safarkayagaas aanu ku tagnay magaalada garbahaarey iyo kismaayoba ay uu guul ahaa oo runtii dadkuna ay si diyaarsan oo wanaagsan oo soomaalinimo leh ay u soo dhaweeyeen arrintan u soconay oo ahayd sidii si habsamina loo hirgelin lahaa doorashada kuraasta taalla magaalada garbahaarey iyo in gobolka oo dhan laga helo jawi nabdeed oo doorashadu ku dhacdo bismillaah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah mudane ra-iisul wasaare mudaneyaal asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib mudane ra-iisul wasaare waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan kugula kulanno annagoo ah guddigii aad magacowday oo aada u xil saaratay inay ka soo shaqeeyaan arrimaha gedo gaar ahaan garbahaarey iyo qaabkii doorashadu uga dhici laheed iyo xaaladaheeda
aadi aadan kaaga mahadcelinayna hawsha aad noo idmatay oo aad maaragtay noo xil saartay oo aad ku mahadsan tahay intaas kadib hadaan u soo laabto arrinta socodkeena iyo shaqada waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka ku nool gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbahaare sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii aan ugu tagnay magaalada Kismaayo oo iyagu horeysa madaxda meesha joogtay oo maaragtay madaxweynaha ku xigeenka uu joogay iyo golaha wasiirada iyo intii aan aragnay dhammaantood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan salaadiinta iyo intii aan aragnay oo dhanba oo xaqiiqatan si aad iyo aad u qiimo badan dadnimo leh sharaf leh noo soo dhaweeyey noolana shaqeeyey wixii aan wadnayna naga aqbalay iyo barnaamijka aan ula tagnaa barnaamijkaasoo ujeedadiisu ay ahayd oo la wada ogyahay sida uga qabsoomi lahaaday doorashada loo ballansan yahay waqti dhow magaalada Garbahaare oo ka mid ahayd goobihii loo asteeyay in ay ka dhacaan doorashooyinku markii aan halkaas aan tagnay waxaan joognay muddo 4 maalmood ah waxaan la kulanay bulshada qaybaheeda kala duwan si ugaaska iyo siyaasiyiinta ee cid kastaba waxaan markii rabnaa galabta inaan halkaan kuugu soo gudbino gabangabadii markii aan hawsha soo gabangabeenay annagoo markaan ka soo baxnay Garbahaareena Kismaayo soo marnay oo sidaas soo kaleento uga soo aruurinay xogihii sida adiga dib u heshiisiin ay uga dhici lahayd guud ahaan Jubbaland ama gobolka Gedo iyo sida hadda doorashadu ay u dhici lahayd labadaba wixii aan kala soo kulanay ayaan waxaan rabnaa galabta halkaan inaan kuugu soo gudbino horta waxaan kuugu bishaareynaynaa inaan kala soo kulanay guul in arrimihii anaga aan ula tagnay dhammaantoodba nalan ka aqbalay in la dhihi karo inteera badan hawshii waa soo gabangabowday oo ay ka dhiman tahay in yar oo adiga iyo madaxweyne Axmed Madobe in aad maaragtay aad dhammaystirtiin ee u baahan aad iyo aadan ugu faraxsannahay in xaaladdii ay noo soo dhammaatay galabtana anagoo guul ku fadhino oo reportkii aan ka soo saarnay galabta aan rabno halkan inaan kuula wareejino mudan ra'iisul wasaare bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaam calaa sayyidina muhammad wa calaa aalihi wa saxbihi ajma'iin xaqiiqdii maanta oo ah maalintii labaad ee ciidul adxa ciidii carafada waxaan marka koowaad ugu hambalyeynayaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin ciid wanaagsan ilaahay inuu nooga dhigo mid barwaaqo leh guul leh horumar leh doorashadana si cadaalad ah oo hufnaan leh uu noogu dhameeyo sanadkan sanadkiisana aan annagoo caafimaad qabno ilaahayna kulan siiyo marka labaad waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo mahaddaasoo aad iyo aad u ballaaran guddigii dib u heshiisiinta arrimaha Gedo oo ugu horeeyo wasiir Caadle uu ku xigo wasiir Nuunow uu ku xigo wasiir Dhabancad uu ku sii xigo wasiir Aadan Qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha advisor Jaamac runtii shaqada aan idiin idmaday maanta farxad ayay nagelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad u soo dhameeyeen howlahaas oo dhan waxa ka muuqato warbixinadeena inay hawshii sidii Alla subhanahu wa ta'ala aan ka baryayna ay noogu soo gabagabowdo runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan ugu xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha Gedo uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17ka September maanta waxaan ummada Soomaaliyeed horteeda ka qirinayaa in guddigan ilaahay ajri xasanadaha ka siiyo wax la qabto waxa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax beena nas ay soo gabagabeeyeen oo maanta ay harsantahay kaliya in aniga iyo madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada Garbahaare oo hadda warqadihiisa mar dhow ligu wareejin doono anigana aan madaxweynaha u gudbin doono inta kaliya ayaa u harsan inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah talabixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka amniga mashaariicda haddaan hal u kor istaago waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortoodan ka leeyahay socdaalka waa muhiim
muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladu rabo inuu ka safro magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo niisa. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Haddii isoo gaartana shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho garbahari tagayso. Diyaarad lagama celin karo garbahari ka baxayso Kismaayo tagayso, iyo mid Kismaayo ka tagayso garbahari tagayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah. Cid ishor taagi kartaan walaana hay-adda duulimaadka, waxaan u sheegayaa oon farayaa ciddii la timaado ama idinla hortimaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega, si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego, si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha gido ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno, waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh, siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiya badan. Amniga garbaharay, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyay tiimka dib u heshiisiinta arrimaha gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay gado. Gado waa meel amnigeeda la isku hallayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa. Haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, haddii ahaan lahayd ciidamada Amison ee booliiska ah, kulli way naga go'an tahay. Arrintaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa. Maantay waxaan halkan hortiina ka cadaynayaa shacabka Soomaaliyeed oo arrintii gado waa noo soo gabagabowday. Alxamdulillaah, waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhammaystirkii iyo dekreetadii aniga iyo walaalkay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo aan saxiixno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, senatorada, dhammaan ka soo jeedo Jubbaland. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aad noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha gado. Insha Allah waa guuleysanaynaa, waa najaxaynaa. Doorashadana waa horteennay taallaa. Insha Allah si wadajir ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wadajir wax uga qabanno. Mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajiyeen ku saabsan gado guud ahaan iyo garbahare, ka ra-iisul wasaare ahaan xafiiskayga oo ah hay-adda fulinta ee dalka ugu sarreysa, waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradeyda isbuucaan oo Sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan. Haddii ahaan lahayd xaaladaha nolosha ee bini-aadanimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta, waana idinka aqbalay, waadna mahadsantihiin, waana idinka soo dhaweynayaa. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan noo xirmay jabtarkii gado issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Soomaaliland. Arrimaha Soomaaliland meel fiican ayay ii marayaan. Wada tashi ayaan wadaa, waa ku guda jiraa madasha wada tashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aniga ayay mas-uuliyadeeda isaartay sida ku cad September 17, February iyo 27 May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qurubtiina khayr u sheega.
arinta saddexaad oo rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa ducadiina waan soo gaartay insha Allah san hore idin kugu sheegay maanta waxaan ku celinayaa xilibaan uma socdi sanator uma socdi madaxweynnimo uma socdi sababtoo waa dirtiin ayaan u tanaasulay haddana u tanaasulin doorasho halaal oo cadaalad ah ma qabanay saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeesano qof kasto isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno waxaan leeyahay siyaasiyinta kubadu waxay jirtaa dowlad goboleedyadii magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajaynayaa gobolada aad aadaan doorashadu waa bilaabatay haddii ahaan lahayd aqalka hoose haddii ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha October aan arki doono haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer na siiyo marka waxaan idin leeyahay gobolada hal aado hal shaqo tago yaa isku mashquulin aad ayaad mahadsantiin wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh